madaxweynaha maamulka koonfurka galbeed soomaaliya cabdicasiis laftagareen ayaa ka qayb galay dhaarinta xubnaha cusub ee ka mid noqday golaha kuwaas oo uu dhowaan u magacaabay madaxweyne laftagareen waxaana goobta ku dhaariyey xubnaha cusub ee ka mid noqon doona wasiirada koonfur galbeed soomaaliya guddoomiyaha maxkamadda sare axmed cali muuse waxaa igu wallaahi ah igu billaahi ah igu tallaahi ah oo aan magaca ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba dhowraayana dastuurka iyo shuruucda kale ee u degsan dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya wabillaahi towfiiq. Madaxweyne lafta gareen ayaa xubnaha cusub ee ka tirsan golihiisa wasiirada kula dardaarmay inay waajibaadkooda gutaan islamarkaana si daacad ah bulshada ugu adeegaan. Wasiirada cusub oo la magacaabay aan inka siiyo dardaarankaas marka ugu horeyso waa mas-uuliyad culus waa idiin hambalyeynayaa ilaahay ha idiin fududeeyo adinkoo og dalka maanta marxaladda uu ku jiro iyo meesha uu maraayo iyo waxa la iska rabo wax sahlan ma aha mas-uuliyad sahlan ma ahan marka waxaan ilaahay inkaga rajaynayaa kuwii mas-uuliyaddooda garto oo guto oo shaqadooda qabsada inaad noqotaan saa la socotaan dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo saddexdiisa gobol wuxuu u baahan yahay shacabka iyo bulshada reer koonfur galbeed in ay helaan adeegi dowladnimo inay gaaraan sharaftii iyo dowladnimadii ama amni ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama caafimaad ha noqoto ama horumar ha noqdo waxalaale iyo wixii aan ballan qaadnay oo waqtigii inta aan imaanaynay aan ballan qaadnay in la fuliyo qodobada ayaga ahaa dadka laga rabo inay fuliyaan arrinka waaye dadka laga rabo inay meel kasta oo deegaanada koonfur galbeed ka mid ah tagaan oo ay u shaqeeyaan shacabkaas baahidoodana ka jawaabaan ay helaan caafimaad ay helaan waxbarasho ay helaan amni ay helaan maxay ahayd khayraadkooda say ku heli lahaayeen marka mas-uuliyad culus iyo waajibaad culus baa insaaran shaqadiina qabsada xilalkii la wareega waajibkiina ka soo baxa dalkiinii dadkiina saad ugu adeegi lahaydeen u istaaga dhaarta iyo kitaabka aa marteen adinkoo fiirinaysaan waxaa waaye nin walbaba waajibkiisa inuu guto dad mas-uuliyiin ahoo xilal soo hayay baa jira yaa ku jira oo wasiirra soo ahaa haddana wasaarad kala tegay runtii waxaan jecelnahay sidii fiicnayd oo wasaaraddii hore looga shaqeynaya inay wasaaraddan uga shaqeeyaan in siyaasadda dowladda dowlad goboleedka koonfur galbeed iyo mabda'a noo qoran iyo shuruucda iyo dastuurka noo qoran dowlad goboleedka koonfur galbeedna inaad ilaalin doontaan aada iyo aada u mahadsantihiin garabkiina allaha galo waxaan ka rajaynaynaa inaad waajibkiina kuwii guto noqotaan shaqadiinana aa ka soo baxdaan mar labaad hambalyo shaqo wanaagsan aada u mahadsantihiin. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya oo isku shaandheen ku sameeyey golihiisa wasiirada Muniir Muuse Bujeeti Muniir Kaskey raadiyaha iyo telefishinka City Muqdisho.